maalmaha kamid ah ayaa waxa israacay laba nin oo asxaab ah dabadna waxay dhex mareen qasriye iyo waxa weeye dhulal guriyo qurux badan ay ka dhisan yihiin oo wanaagsan oo kale araga dabadna mid kamid ah labadii ayaa waxa uu yiri waa halkeen joognay intii xoolahan iyo hantidan iyo qasriyadan faraha badan la dhisanay halkeen joognay ku maqnay dabadna ninkii ayaa arkay inuu ninkan u hanqal taagay wax aad iyo aad uga fog dabadna intuu gacanta qabtay buu ka xiyay wuxuu ka isbitaalkii ugu dhawaa dabadna sidaas uu dadkii ay u eegeen markaas kaasa taahaya ka kala cabaadaya ka kala miir doorsan ka kala hada dhintay dabadna wuxuu ku war waxaan ku weydiiyay adiga halkeen ku maqnayn markii waxa soo xanuunay balaaye bas la qaybinay halkeen ku maqnayn bimacna waxa ay tahay inaad xoog iyo awood aad saarto caafiyada iyo ilaahay badqabka uu ku siiyay talafteeda wax walba ka qiimo badan inaad sideeda u qiimaysaa ay tahay in sheekada ka fahmayna waxa muhiim ah inaad ogaato alcaafiyatu oo badqabka ahi waa arsaaq uu ilaahay bixiyo waa teeda ugu qaalisan waxyaalaha tayibaadka waa tagu wanaagsan waa waxa qofka wanaagsan hadii la siiyo hanti walba agtiisa uga qaalisan nin kale oo reer miya ayaa waxa casuumay maalmaha kamid ah ninkii loo oran jiray al-Hajjaj ibn Yusuf nin boqor ah buu isla sidoo kale laayaan dabadna markii cuntadii la soo dhigay ayaa Hajjaj baa wuxuu doonayay ninka reer miyiga inuu u qurxiyo cuntadan uu jeclaysiyo sidoo kale dabadna wuxuu ku yiri cunto macaan oo tayiib ah baan ka soo dhigay ka faa'iideyso oo si fiican ugu raaxayso dabadna ninkii baa wuxuu ku yiri reer miyiga nin xikmaawi ah ugu Hajjaajo ninka cuntada ku kariyay iyo gabadha ku soo shaqaysay iyo ninka roodhida ku soo duway midna may macaanayni waxa macaaneeyay waxa ay tahay oo kaliya waa caafiyad iyo caafimaad qabka uu Ilaahay nasiyay subhanahu wa ta'ala maalmaha kamid ah ayaa saxaabigii nabiga adeerka u ahaa ee loo yaqaan al-Abbas bin Abd al-Muttalib ayaa rasuulka kaleey salaatu wasalaam u yimaanay wuxuu qoray rasuulka Ilaahay waxa ii sheegtay duco gaar ah oo aan ku duceysto rasuulku wuxuu ugu jawaabiyaa salillah al-aafiya oo macnaheedu noqonayo Ilaahay waxa weydiisataa waxa loo yaqaan al-aafiya al-aafiya waxa weeye haddii Soomaalihan soo dhaweeyo waa badqabka in qofku balaayo iyo shar iyo dib oo dhan Ilaahay ka badbaadiyo taas al-aafiya loo yaqaan saxaabigii waxa moodaa si inuu ducadii u yaraystay oo kale dabadna maalin kale ay rasuulkii ku soo noqday dabadna rasuulkii Ilaahay waxa ii sheegtaa duco aan ku duceysto rasuulku wuxuu ugu jawaabay adeerkayo yaa amma rasuulillah rasuulkii Ilaahay adeerkiiso salillah al-aafiya Ilaahay waxa weydiisataa al-aafiyata ama waxa loo yaqaan badqabka way Ilaahay cid wax ma siiya ka khayr badan waxa loo yaqaan al-aafiya bimacna wax la isiyo oo qofka lagu arsaaqo waxa ugu wanaagsan inuu qofku ahado mid caafiyad qaba ama ba mid badqaba rasuulku kaleey salaatu wasalaam marka laga yimaado xadiiskaas in badan baa wuxuu ku celcelin jiray saxaabada marka uu la hadlayo oran jiray sallallahu al-aafiya wa Ilaahay waxa weydiisataan badqabka mawduucan maanta biidni Ilaahay ta'ala waxaynu ka hadli doonaa waxa loo yaqaan al-aafiya al-aafiyatu waa badqabka waxa loo jeedaa inuu qofka Ilaahay u hagaajiyo oo u wanaajiyo oo u ilaaliyo wax kasto agtiisa muhiim ah hadii caafimaad ay tahay hadii ay tahay hantidiisa iyo maalkiisa hadii ay tahay diintiisa iyo aqoontiisa hadii ay tahay dhaqankiisa iyo hadii ay tahay ehelkiisa iyo dadkiisa intaba rasuulku kaleey salaatu wasalaam in badan buu saxaabadiisa oran jiray sallallahu al-aafiya oo macnaheedu noqonayo war Ilaahay waxa weydiisataan badqabku hadii uu xoolaha Ilaahay uu ku galiyo ama waxa loo yaqaan al-aafiya Ilaahay baraka ayuu ku raacinay dabadeedna baahidaadii bay xoolaha gidaboolayaan wax badan oo waxa weeye baahidaada ah bay ku qabanayaan wax badanna way ku soo harayaan hadii Ilaahay awlaadda ku raaciyo dad wanaagsan oo dadka kale kaaga duwan ay kugu noqonayaan oo maskax ahaan iyo dhaqan ahaan badhisan hadii Ilaahay caafiyada iyo badqabka diinta uu ku dhex dhigo waxa noqonaysaa qof Ilaahay uu waafajiyo amalada saalix ee wanaagsan ee cibaadaadka hadii Ilaahay caafiyada Ilaahay ku dhex raaciyo jidhkaaga wuxuu noqonayaa jidhkaaga mid caafimaad qabo oo Ilaahay ka ilaaliyo dhammaan cudurrada waaweyn iyo balaayooyinka khatarta hadii Ilaahay caafiyada uu ku raaciyo waxa weeye habla dhaqanka dadka aad ula dhaqmaysid waxa noqonaysaa qof ay dadku dhan ay jecel yihiin inay la fadhiistaan inay la joogaan inay habeen iyo maalin waqtiga isaga ay ku qaataan sidaa ogeed al-aafiyatu waxaan oran karnaa waa mataalibtii waxyaalaha ugu muhiimsan ee qofku ay tahay inuu Ilaahay weydiiso habka kaliya loo helaano waxay tahay tabtu rasuulku kaleey salaatu wasalaam in amray in faray in baray oo ah in Ilaahay subhanahu wa ta'ala weydiisano waayo waxa yaraatay qaalisan ma jirto in Ilaahay qofka uu siiyo badqab wax wal oo wanaagsan oo qiimo agtiisa kule Ilaahay uu ilaalinayo